hogaamiyaha argagixisada hubanta Cabdul Qadir Fadhi oo dhimasho ka badbaaday booqashadii furmaha dagaalka militariga Soomaaliland oo duqan culus ku garaacay maraaga madaxweyne Biixiyo Amar Buuxa siiyay ciidanka qaranka xogii ugu dambeeyay odayaal isku durka dhex bilaabay beelaha Soomaaliland oo gacanta lagu dhigay qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibyaladii taamirkii ugu horeeyay jeneraalku ku soo gaaray subscribe sar daawade noogu soo biir halkan ayaan ku soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay dagaalka lascaanood dagaalka agaas ka socday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada huwanta ay sameeyeenayso hagaaga horjooga Cabdul Qadir Fadhi ayaa furmaha dagaalka ka badbaaday iyadoo oog u tagay waxaana xogta ay sheegaysaa in furmaha la weeraray uu horjoogaani ku sugnaa hogaamiyaha argagixisada oo khudbad u jeediyay horjoogayaal ka tirsan ciidamada SSC ayaa ku sugan furmaha hore ee dagaalka waxaana halkaas kadib dagaalku qaaday ciidamada qaranka madaxweynaha SSC waxay ugu yeereen Cabdul Qadir Fadhi oo ka mid ah horjoogayaasha argagixisada ayaa waxa uu booqday xuduuda Soomaaliland ay ku sugan tahay ciidamada qaranka oo halkaas ku sugnaa ayaana markii la bilaabay dagaal xoogan waxa uu dagaalkaas ahaa mid xoogan oo hubku xulis isku adeegsaday waxana taasi ay keentay in durbo horjooga Cabdul Qadir Fadhi oo isaga soo baxo aago booqday Cabdul Qadir Fadhi oo goobtaas ka hadlay horjooga Cabdul Qadir Fadhi ciidamada u tagay waxa uu kala hadlay dhaqdhaqaaqa socda ciidamada qaranka furmaha dagaalka lagu jabinayay sidoo kale xogtii ugu dambeysay uu ka keenay Muqdisho sida muuqata wuxuu ciidamada huwanta u jeediyay xataa isagoo u sheegay in wax dhaqaale aysan xilligan u hayn isagoo sidoo kale tibaaxay in Puntland ay dagaalka isaga baxday horjoogaan oo ciidamo badan khudbad u jeedinaya wuxuu sheegay in tarayirada ciidamadooda ay saameyn ku yeelan karto isagoo sidoo kale ku cadaaway inaysan xitaa iska difaaci karin ciidamada ku soo wajahanaya kuwa qaranka Soomaaliland waxa xaqiiqa in dagaal xoogan ee Soomaaliland nagu soo hayso annaga dowladda Soomaaliya aqoonsi unayaan ka helay dhaqaale ma hayno Puntland waa ayna jartay taas ogaada hal adkaysta ayuu yiri sida muuqata hadalkiisa wuxuu durba keenay in furmaha dagaalka isaga soo baxaan ciidamo qaran oo kuwa huwanta ahaa balse dib ugu laabtay Soomaaliland isla geesta kalena waxay xogta sheegaysaa in mar kaliya madaafiic lagu garaacay goobtii uu ku sugnaa ciidamada qaranka xogtiisa ayaa bilaabay inay madaafiic ku garaacaan goobaha uu dhaqdhaqaaqyada ka sameeyay horjoogahan ka tirsan argagixisada waxaana goobahaas madaafiic lagu garaacay kadib uu isaga baxay goobta Cabdul Qadir Fadhi ayaa naftiisa la baxsaday isagoo watay ciidamo tiro ah waxaana ciidamadaas ay u carareen dhanka gudaha lascaanood dowladda Samakaab ayaa ka sii gudbeen ayagoo gudaha u galay lascaanood waxaa xitaa uu ka cararay qaar ka mid ah garaad beenaadyadii inkastoo badi garaad beenaadyadii aysan gurmad ka helayn oo Cabdul Qadir Fadhi aysan isla safreyn haddana waxa muuqanaysa in laba garab ay u kala jabeen horjooga Cabdul Qadir Fadhi ayaa hadda ka cabsanaya ciidamada qaranka ee ku sugan furmaha dagaalka isagoo arkay cududooda waxaase intaas kadib uu ka badbaaday dagaal xoogan oo ciidamada qaranka ay ku bilaabeen aagu ku sugnaa horjoogahan ciidamada qaranka ayaa tiro madaafiic ah ku hoobiyay goobtii uu ku sugnaa argagixiyaha Cabdul Qadir Fadhi oo Soomaaliland ay baadi goobayso xubintan ayaa durbar ka cararay goobta waxaana uu watay mid ka mid ah gaadiidkan xabadahu karin oo durba uu kala baxsaday aagga dowladda Samakaab balse askartiisa shan ka mid ah ayaa halkaas ku dhimatay waxaa kaloo xogtu ku ogaanay in gaadiidkii galbinaysay mid ka mid ah uu goobta ku balsbeelay qof ka mid ah goob joogyaal ayaa inoo sheegay inay arkay in tuulada Samakaab laga sii gelinayo gaari proof ah oo uu saarnaa Fadhi ee gaari kaloo gubtay oo ciidamo lagu waday sidaasoo kale gaadiid badan oo ambalaas ayaa goobtaas ka baxay Cabdul Qadir Fadhi waxa gaaray dhaawac culus sida xogtaynu ku ogaanay xogta sidoo kale waxay sheegaysaa in Cabdul Qadir Fadhi xaalad halis ah uu ku sugan yahay taas oo keentay inuu isaga baxo guud ahaan furmaha dagaalka wuxuu dib ugu laabtay magaalada lascaanood markii uu tagayna xogtu waxay sheegaysaa inuu diiday inuu la kulmo guud ahaan horjoogayaashii argagixisada garaadada iyo cid kasta oo booqatay waa uu diiday inuu la kulmo isagoo u sheegayay inuusan cidna la kulmayn xoogga qarsoon oo sirdoon oo aan ogaana ayaa sheegaya inay arrintaas keentay in xubnahaas ay yihiin xubno ka tirsan argagixisada oo uu diiday in Cabdul Qadir Fadhi loo tago sababtuna waxay sheegaysaa in ay dhaawacyo yaryar uu soo gaaray madaafiicdii ku dhacday askartiisa waxyeeladuna ay ku soo gaartay ayaa waxay xogtu sheegaysaa in isagoo ay dhaawacyo kooban ka soo gaartay taasoo keentay inuu goobtaas isaga cararo askar tiro yar oo isaga la joogtay iyo guud ahaan askartii kaleba waxaa gaartay dhaawacyo sida daraaddeed gurigiisii iyo madaxtooyadii uu sameystayba waa uu diiday inuu cid kula kulmo sida muuqanaysana horjoogahan ayaa laga yaabaa inuu maalmaha soo socda guud ahaan isaga baxo dhinaca kale khilaaf u dhexeeya isaga iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo huwanta
kamid ah ayaa soo baxay taliyaha hore ee ciidanka booliska Soomaaliya sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo xaaladda lacsanood ee guud ahaan la socday ayaa waxa uu tilmaamay in dagaalka Soomaaliland uu yahay mid adag si daradeedna ay adag tahay dawladda federaalka aqoonsi kale ayaa siisay ee aqoonsi Soomaaliyeed ayuu ahaa aqoonsiga calanka midnimadana waxa uu muuqdaa inuu san si xoogaysan karin guul military oo weyn ma aanu gaarin waxa muuqan karta in weli garab iyo wax badan aynu u baahanahay ayuu sii raaciyay labada sano wax walba waa lagu dhameeyaa oo lagu degdegin waxaan rajaynaynaa in xaaladu sidan ay ahaato dawladda Soomaaliya ayuu ku codsaday in system canshuuraha loo dejiyo ay guud ahaanna Soomaaliland ay ka warhayn doonto sida ka warhaysaan Soomaaliland waxay magaalada Lascaanood ka soo geli jiray dhaqaale badan anaga dhaqaalahaas waan weynay hadda waxaan u baahanahay inaan Soomaaliland la tashano ayuu taliyaha hore ee booliska Soomaaliya sida muuqata huwanta argixisada marnaba garab ma helayaan oo waa xubno meel cad iska taagan marka laga tago in furmaha dagaalka lagu weerarayo dhinaca kale madaxweyne biixi ayaa amar buuxa siiyay ciidamada qaranka ee ku sugan furmaha dagaalka ayaa amar buuxa la siiyay amarkaas oo muuqda kii ugu dambeeyay ee magaalada Lascaanood argixisada lagu xureynayo madaxweynaha Soomaaliland ayaa wuxuu amarka u siiyay saraakiisha ciidamada qaranka oo ku amray in ay isku diyaariyaan howlgal xoogan oo kalaabasho aan lahayn waa howlgalkii ugu dambeeyay waa howlgal gabagabeyn ah waa howlgal argixisa la dirir ah ayuu madaxweynuhu yiri isagoo u muuqday mid si cad u sheegaya in argixisada ama cid kasto argixis la safan aanay garab i gaashaan midna loo noqonayn argixisadu waxay doonaysaa inay gabaad ka dhigtaan xubno badan oo ka mid ah dadka deegaanka sida daraadeed ma ogolaan karno waa howlgalkii burburinta ah ayuu yiri madaxweynuhu saraakiishu waa inay u diyaar garoobaan qaadista howlgalkan ciddii diidaana guud ahaan ciidamada ayaa ka fanishi doona ayuu yiri madaxweyne biixi waxa uu muuqdaa mid aqbalay talooyinkii la siiyay oo ah qaadida howlgal iyo gabagabeynta magaaladaas in laga xoreeyo guud ahaan argagixisada dowladnimada diidan daawada waxaa dhinaca kale jirta in way Soomaaliland ay xirxirta odayaal lagu tuhmayo inay argagixisadaas garab la yihiin odayaal dulbahanta ayaa la xirxiray kuwaas oo lagu tuhmayo in xoogaha ay siiyaan argagixisada sidaas oo kalena Soomaaliland ay argagixiso kala ku abuurayaan ciidamada qaranku ha ahaadaan sirdoonka militariga booliskaba waxay wadaan howlgallo Soomaaliland waxay gacanta ku bilaawday odayaal isku dir ka bilaabay guud ahaan beelaha Soomaaliland cid walba oo soo adeegsata dowladda federaalka ama Puntland waan qaban doonaa ay yiri madaxweyne biixi sidaas oo ay muuqato in xubno badan oo argagixisa la qaqabtay odayaasha la qaqabtay waxay ka shaqeynayaan inay xuro ay colaado ka dhex xuriyaan beelaha kale ee Soomaaliland sida Ceyragaawo Boorama Berber ama Hargeysa waxaana qorshahooda damacoodu u ahaa inay iskoor keenaan shacabkii jamhuuriyadda kadibna uu bilaawdo dagaal beeleed iyo dagaalkaas oo meeshii ugu sareysa gaaray xubno badan oo dhalinyaro ayaa sidoo kale lagu daba jiraa kuwaas oo maalmaha soo socda la xirxiri doona nabadgelyo daawade.